هوي أوبا حسن فارح يا أبي حسن إبراهيم سدح عرورة أيه هالمرة قدر شين سبيتال كشفة يدق مدى قرعة اللي قبل الجدود سدح دان أوبات كأه يا قويس كان قدر شايا دمان تطبلا وحاين قدر شين قلين سدو ورباين توشيغي دكتور كهاي عثمان عمر وكم دا مامل كي سبيتال كشفة يدق مدى قرعة يا كويال دق مدى قرعة أحنا مامولها سبيتال كي دكتور كقلين كم كودي سبيتال مانتو اي تاريخ دو اهيد لحدي بشي افراد لو كنات سيدح دا وحا الهي نو سورة قليي ان هوي اوبا حسن فارح اي عن قلين اوغو سمينو هوي دو او اهيد هوي سيدح عنوب علاش كوسي دي هوي دو وحي هرو لسعوتي اسبتال كا غيبتا لالانكا اي هوي دو مدى عبار لغا جيوغو وان لسعون حالة دي دا مركز توي نو ايمان جرتي مركز مانتا maanta ilaahay noo soo rageliyay in ay fooshay soo qabato maanta ilaahay soo rageliyay in gabadhana sababta qaliinka ugu sameeynaana waxay ahayd in hooyada ciyaalka waxa ku jiray qolooc mid kamida marka caadi ma isoo dhali karin ilmaha sida daraadeed waxaan ku qasbanaanay inaan u sameeyno qaliin oo emergency oo degdeg ah waxa ilaahay mahadiisa qaliinka waa nagu guuleeyay ilaahay maantana haddeertaan waan ku in la hadlayna hooyada iyo saddexdeedii gabdhood buu nabad qabaan isbitaalkeena jiifaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda insha allah in ayagoo nabad qabaan ay ka bixi doonaan isbitaalka waxaana leeyahay faamiliga qoyska oo gabdhuhu dhasheen hambalyo ilmihiinana allah idin barakeeyo insha allah maya wallahi waa markii noogu horreysa oo aan arko kaysidaana waa arkay laba cunug oo aan qalaayo waa igu bateen kuwaas laakiin waa markii ugu horreysa aan saddex arko بلو حياب لهد المها إيه سيدة إسكو بحك حقين إيه سيدة إيه وهايين مساء سكر ساسار ناين ما شاء الله أبي حسن إبراهيم وأباه سيدة حد عرور تايمان توقود الشين إسبتال كشفة قرعيل إياه إنو قوى الرميدرين كيساء الله الرحمن الرحيم مقاعي وآه حسن إبراهيم سياد كان يجيب دقمد المطبان وداد فولانا سنة أكسو غادني كاني isbitaal ka shifo ilaahay ma hadda usugnaatay saddex aruurana ku umushay alxamdulillaah allah ma hadda iska leh intaas badigeed waxaan codsanaynaa ummadda soomaaliyeed oo muslimiinta waxa ay noogu gargaari karaan inay nooga tabarucaan waxaa la yiraahdaa xakiim cumar rooble gabadh dhadhan oo dhashay ilmahan saddexda anigu anaa dhalay uba xasan faaraxa la yidhaah ilaahay mahadiis waxaan keenay maanta shanta saaxa xalay shanta saaca waxaan keenay waa shifo oo qurceel ah waxaan ugu mahad celinaynaa marka isbitaalka aan ku iyo dhakhaatiirta ay noogu dhalay oo ilmaha noogu dhashay saddex aruur ah inay qoys ku soo biiraan waa arrin farxad leh qof walibana waa uu jeclaan lahaa laakiin waa mid ugub ku ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud saddexdan caruurta ay ku dhashay isbitaalka Shifa iyo waliba hooyada dhashay ayay maamulka isbitaalka Shifa sheegeen inay dhamaantood nabad qabaan isla markaana la rajeynayo inay ka baxaan iyagoo nabad qaba isbitaalka Shifa Cabdinuur Ciise warbaahinta qaranka Gurceel